soo dhawaada wadayaal waxaan ina soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan maalinta munaasabada 1 Agoosto oo foddo inagu soo haysa guud ahaan gobolada kala duwan bulshada ku nool ee reer Puntland ayaan weydiin doonaa maalinta 1 Agoosto waxay uga dhigan tahay 24 sano kadib waxyaabaha ay dhismihii dawladda Puntland ka faa'iideen barnaamijkan oo laga soo diri doono dhammaan inta badan degmooyinka iyo gobolada Puntland waxaan wareysiyo kala duwan la yeelan doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan dadkii waayaraga ahaa ee xilligaasi joogay asaaskii Puntland filashadoodii xilligaas iyo bulshadii dhalinyarada ahayd ama xilligaas dhalatay oo ku soo hana qaaday asaaskii Puntland iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen qaar ka mid ah dhalinyaradii barxadda kulanaba halkeen taagan maalinta 1 Agoosto ee Puntland asaaskeedii ba foddo inagu soo haysa sanadka 24aad baa loo dabaaldegayaa bal Puntland asaaskeedii xaggee joogtaad war mise jirtay bismillaahir rahmaan rahiim waa xilligan dhashay baan oran karaa Puntland asaaskeedii runtii waa maalin aad Puntland farxad gaar u leeyahay oo Puntland xilligii la isku qabay ahayd marka waa soo dhaweynayna waan u dabaaldegaynaa dhammaan shacabweynaha Puntland waxaan leeyahay u diyaar garowba maalintaas markii aad hanqaaday ama waxyaabihii nidaamka dowladnimo oo aad markaa ku aragtay Puntland maxaad nooga sheegi kartaa xilligaa waxaan oran karaa runtii system aad u fiican weeye Puntland qaabkii loo qorsheeyay markii hore bay ku socotaa hadaba Puntland bulsho waxa wada dhisatay markii hore bay ku heshiisay haddana waxaan oran karaa heshiiskii tabteedii iyo si ka fiican buu marayaa waana soo dhaweynaynaa runtii jiilka cusubna waxaan ugu baaqayaa inay qaabkaas sadar odayaasha hore systemka uga ka fiican u hayeenba inay haddana u sii hayaan meeshii uu ka sii ama waa 24 sano horumarkii la sameeyay dhanka airport-ada dekedaha wadooyinka waa isku qalmaan male ma oran kadhaa waqtiga ay soo jiday Puntland iyo horumarka arrimaha bulshada laga sameeyay runtii madaxweynayaashii soo maray Puntland runtii aad bay u dadaaleen waxaan oran karaa waa dad haldoorkii weeye waana dad ku dayashay mudan weeye meeshii geeyeen runtii intii aad qabteen wixii airport-ra wixii laamiga hadda laamiga weynaa halbowlaha ba socdo oo runtii Saciid Cabdullaahi Deeni uu ka shaqeynayo horumarkeedii uu socdaa marka waxaan oran karaa de waa meel fiican bay geeyeen madaxweynayaashii iska soo hayay meel fiican bay geeyeen aad baa maasantahay markan waxa la joogaa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kula kulmay bartamaha magaalada Imaam Nuur wuxuu ka mid yahay odayaashii xilligaas 1998 joogay asaaskii Puntland bal filashadiinii xilligaas iyo markaad dhiseyseen maamulka Puntland dareenkuna saa wallahi horta mahad ilaahay baa leh ilaahay baa mahad leh waayi la aasaasayay sida la moodayay sida maanta tahay wax weyn baa u dhaxeeya hadde waayi waxay iska ahayd falaartii cirka loo dalay nin walba furo oo seen noqon doonta lama aqoon laakiin dhismihii Puntland la dhisay alxamdulilaahi dowlad baa ka soo baxday dowlad miranal ah baa ka soo baxday oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya mid ka mid ah aad baana looga faa'iiday dowladdii maanta waxa weeye waxbarasho ka timi jaamacadaha ka yimi maxay iskuulladii baa ka yimi wax walba ka yimi shaqo ka soo baxday dowlad ciidamo laho dowlad laho wax walba laho wasiir laho baarlamaan laho dowlad goboleed rasmi ah ayaa meeshii ka soo baxday hadda ilaahay baa loogu mahadnaqayaa masheeka ka garow xilligaas markaad ergada ka mid ahayd ama dhaqan ka mid ahayd joogay iyo maanta ka waran aragtida hadda maxay isaga dana waagi waa degmo iyo caasimad maanta waagi degmeyn haddana waa caasimad weyn haa caasimad caasimada Soomaaliya ka mid ah weeye maanta haa marka bulshada waxa inagu soo aadan xuskii 1 Agoosto ee 24aad 24 sano Puntland meesha ay joogto dekada la dhisay airport-ra dhismay wadooyin baa dhismay kaabayaashii bulshadu way kobocday dhanka dhaqaale waxbarasho way isu qalmaan ma leedahay waqtigaas iyo asaaska aad iyo aad baa loo dadaalay runtii waxaan qabaa maamuladii isaga dambeeyay muxuu ahaayo ilaahay uu naxariisto Cabdullaahi iyo Cabdullaahi Yuusuf ragii ugu horeeyay iyo maanta oo dani madaxweyne ka yahay intii u dhaxaysay waa rag odayaal oo runtii marka loo joogay soo shaqeeyay baa soo maray ma garatay hadda waa soo shaqeeyay
عبدالله وسوس غي معايا الدنيا هذا وشغينا يا نكوري عبد الولي على القاس وسوس غي محال على حاشي رد في عن بس الله ورحمة سوس غي هذا واحد قبى واحد ليه هلا دلال كنا هلا شكر ليو ده انت اصلا الهي الله ما حد نقو الهي ما حد له شكر الهي باله ده ماشي انا هلا قسم ميسو انت اصلا انا كنت لها ابا ما سنت مركم waxaa soo gaaray mid ka mid ah meheradaha ku yaala bartamaha caasimadda waxaa dhinacayga fadhiya bulqaar ka mid ah bulshada magaalada kun nabadoon abdunaasir abdikaafi sheekh xamud nabadoon soo dhawow bal waxa nooga warbixisaa puntland asaaskadii puntland tv wa salaamaya adar waxaan joogay waqtigii puntland la asaasay aan u garow waan joogay xilliga waxaan u maleynayaa garowe dee in yaroo kooban bay ahayd ayaalaha laga faa'iiday waxaan ka tilmaami karayaa insha allahu dowladda puntland adyaantii la yasaasayay baabuurtii yaryarayda u shaqaynaysay waxaan u maleynayaa laba gaarinay ahayd sagaashan iyo sideedii oo v i b da dadka lagu qaadayay gawaari marka noocee bal dadkaan rabnaa inaan xasuusino gawaarida xilligaa joogtay gawaari noocee ahayn caajiyaday u badnaayeen laakiin waxaan xasuustaa gaari laan guruusala oo dhudi cilmi biiq ay lahayd gawaar dhudi cilmi biiq la dhaho baa lahayd madaxweynaha puntland markii la doortay gaarigaasaa lagu soo gelbiyey oo iyo ninka la dhaho jaamaca dhagadheer xaashiyad labashirayo uu lahaa baan xasuustaa aad ganacsada jaamaca dhagadheere adar marka waxaa ka qiyaasi karaysaa xilliga ergadii garowe isugu timi waxaan dareemayaa in loo waayo hoteello la dejiyo hoteellada markaa garowe ku olaa afar miyaa mise waa saddex guluf iyo daawad iyo hoteel nugaalkan haddayna ka soo horjeeda haa saddexdaa waa xasuusnahay iyo mubaarak baan u maleynayaa masaajidkan hoteel kaloo wadadan guuraya ka shaysa ku yaalla baa jiray aduu ergada intii badneed guryaa la dejiyay xaafadan maantana dee waa dareemi karaysaa wacyigu meeshuu maraayo ilaahay mahadda alxamdulilah rabbilcaalamiin faa'iido badan baa puntland laga asaasay 24 sano guuradii wax badan baa laga faa'iidabay dowladba dowladda ka dambaysa meel ka sii fiican oo ka sarraysa bay gaarsiinaysa garowo keliyana maahe waa puntland oo dhan waayahay 24 sano airborra dhismay dekada hadda socda horumarka la sameeyey 24 sano way isu dhigmaan iyo waqtiga intaa laga masoonka aad iyo aad aad iyo adar waa isu dhigmaan haddaysan wax weeyaan waxqabadku uusan baaxad weyneyn sababtoo dee dowlad soomaaliyeed wuxuu maahayn state bay ahayd waxaa aad iyo aad loo taabageliyay ilaha dhaqaalaha hoteelladii baa dhismay garow waad ogta haddeer ilaa 70 iyo dhowr hoteel bay maraysaa meeshii martida aanu dejinaynay guryo shacab leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin dekadaa dhismay wadooyin baa dhismay waxaan ku leeyahay ayroboorraa dhismay aada iyo aad ban waxaan isleeyahay meeshii ugu fiicnayd baa la gaaray waayahay maxaad marka mustaqbalka aad isleedahay filashadaada markii la dhisayay xilligaas filashadaadu saan inay noqonayso aada u wanaagsanaanayso ma filaysan wallaahi anugu isma lahayn anugu waqtigii la dhisaayay isma lahayn puntland heerkaanay gaaraysaa waxaan islaa waxaanu amay meel dhow ku baabaadaa ama dowlad soomaaliyeed baa lagu raadinayaa xaqiiqada markaan kuu sheego sidii aan anugu ka filaayay saddex jibaar bay ka fiican tahay puntland aad baa umahadsan tahay nabadoon soo dhawow magacaagaada noogu bilaabaya bismillahi raxmaan raxiim waa dhowahay magacay waa cabdulaahi cabdinuush xaamid dhallinyarada reer puntland baan ka mid ahay tifiga puntland waa soo dhoweynayaa waxaan umaleynayaa su-aashu waxayd 1 Agosto iyo puntland asaaskeedii iyo horumarka puntland ay samaysay ma la isbarbar dhigi karaa muddadii ay jidhay iyo waxqabadka u qabsoomay waxaan odhan karnaa puntland horumar fiican bay ka samaysay dhinacyada adeegyada waxbarashadoo kale adeega waxbarashadoo kale horumar baa laga sameeyey 1 ilaa 4 baa qofka ardayga puntland uu ka baxaa jaamacadihii baynu leenahay ilaa heer master baa qofku ama qaab online ku diyaarsan karaa hadda ama qaab isagoo garowe ama boosaasi jooga dhinacaas waa dhinaca waxbarashada oo horumar fiican laga sameeyey
waxaan oran karnaa dhulka salaahan meelaha magaalooyinka ka fog laamiga jaamacadaha lama gaarsin oo maartay jaamacada aan baa ka jira ee adeegyada waxbarashada salaahan dugsiyada hoose dhexe iyo sare oo kale oo adeegyada maartay xogaa wiil hooseeyaan dhinaca caafimaadka kale horumar baa laga sameeyay salaahan oo kale dhinaca amniga kale horumar baa laga sameeyay gaalkacyo qofka safraya boosaas wuxuu ku tagaya isagoo amaana waxaan oran karnaa dhinaca doorashooyinka iyo maaragtay demoratisationka iyo horumarinta doorashadaba waxaa laga sameeyey horumar oo ilaa cabdulaahi yuusuf ilaa madaxweyne dani shan sano madaxweynaha la dooranayay madaxweyne walba isagoo aan dagaalamin buu xilka wareejinayay markii laga yimaado xoogaagii 2002 jaamaca jaamaca cabdulaahi yuusuf dhinacaas maaragtay doorashooyinka horumar baynu ka sameynay waa la oran karaa oo dimuqraadiyadan waa fiican tahay haddana waxaan dowladda ka rajeynaynaa inay barnaamijkii qof iyo cod ay horumariso oo arrimaha maaragtay sidoo kale dhinaca horumarka kaabayaasha dhaqaalaha laftigooda horumar baa laga sameeyey dekadaha la sameeyey sida garacad oo kale iskutashi bulsho ee lagu sameeyey dowladda laftigeedu dee haddii aan aysan meesha joogin waxyaalaha waxyaala badan baa la sameeyey bal markaan wadoonkaan sii doonaa waxyaalaha aas leedaha waa laga gaabiyey oo lama wax la badan lagama qaban maxaa is oran kadhaa kusoo koobi karaa wallaahi waxyaalaha aan is leeyahay waa laga gaabiyey oo xoogaa habsan baa ku dhacay waa qof iyo cod doorashooyinka qof iyo coda haddana aan rajaynayna siduu madaxweyne din uu noo sheegay inuu qabanayo isagu doorashadii qof iyo codka ahayd intaasun baan isleeyahay puntland way ka gaabisay oo waqtigii loogu talagalay waxaanu islahaa in waqti hore baa la qabanayaa waqtiyo la isku dayayna waa jireen way suurtageli weyday laakiin anigu arrimahan isleeyahay xoogaa gaabis baa ku jira taasaa ka mid ah aad ba umahadsantihiin waxaan ku sii jiri doonaa qaybo kaleoo magaalada ayaan tegi doonaa nala socda dadka aragtidooda ayaan weydiinaynay bal sida puntland dhismaheedii kadib waxyaabihii laga dhexlay iyo waxyaabaha laga gaabiyey iyadoo ay nagu soo aadan tahay maalinta 1 Agoosto oo maalmo kooban ay naga xigaan 24 guuradii asaaskii dowladda puntland. markaan waxaan ila jooga abwaan suufi oo cali
oo kamid ah abwaaniinta Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland asaaskii Puntland waxaana ugu soo aadan sanad guurada 40aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay Puntland bal waxyaabihii laga faa'iiday iyo Puntland asaaskeedii markay la joogay xilligaas Puntland heerkay gaadhay ma laga filay bismillaahir rahmaan rahiim Puntland asaaskeedii waxay ahayd wax dad ka shaqeeyay rabbigeena uu aqbalay oo la qabtay wax badan baa laga faa'iiday dadka reer Puntland haday tahay iyo Soomaali haday tahay burbur ku dhacay oo u soo qaxday waa magac aan hadda la isku haysto dadka qaar yiraahdo de ayana ma hooyo sheegisan hooyadii Soomaaliya baa la oran jiray de haddana way tahay waxba isbedelayo dadkii baa wax weeye ama maamulo helay ama Soomaaliya wax ka soo noqdeen laakiin beriga waxay ahayd meel nin waliba ku soo tubado kii col wado iyo kii gaajo wado iyo kii dhibaato wado meeshaas uu iman jiray wax badan baa laga faa'iiday waxaa laga faa'iiday wadooyinka laamiga ah oo hanqaraaraca oo ishaysta ma lahayn guryaha dabaqyada oo warwaraya ma lahayn wax badan oo ayaan lahayn baa jiray ayraboorada ma lahayn waxa weeye wax badan oo aanan xafiisyada waxaan ku fariisan jiray bahalaha la yiraahdo foomanka oo kuraasta saa u dhaadheer ama daasadaha caana booraha baa qaarkood inta lagu fariisto ciyaalka loogu dhigi jiray iskuulka macnawiyan rag baa waxay ku soo tabceen si cajiib ah aad baan waxaan uga xumahay inaanan Puntland ka maqal dadkii soo dhisay ummad badan bay ahaayeen laakiin rag waxaa jiray ah lama ilaawaan oo aan weli wax sheegaya ma arag rag aan tirin karo ma ahayn saraakiil ciidan bay lahaayeen ismay lahaayeen siyaasiyiin bay lahaayeen haddii aan tilmaan yar ka soo qaato allaha u naxariistee islaan maxamed baa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa garaad saleebaan garaad cabdiqani waxaa ka mid ah cabdullaahi yuusuf waa nool yahay haa cabdullaahi yuusuf baa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa jeneraal abshir muuse waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray jeneraal ibraahim jeneraal nakruuma maxaan ku yidhaha ragaan xisaabi karan bari iyo nugaaliwaayahay dad badan oo bulshada reer Puntland ka qayb qaatay 24 sano horumarka la sameeyey iyo waqtigaas ma isu dhigmaan baa islaada wallaahi marba sibay ahayd hase yeeshee waxa weeye horumarka haddaan waxaan isleeyahay 24 sano inta ay gaartay in dibilac ku jiraan u malaynaya marka aan eego mararka qaarkood meelahay joogtay haddana waa fiicannahay hase yeeshee wax badan baan salugaynaa wax sugaan ma ka tirsama wax haddeer sugaan ah oo aan taaban karo beri xilligii allah u naxariistay madaxweyne cabdi uu joogay waxaa jirtay marba halkan dagaalo sokeeya dhacay oo jaamac cali jaamac iyo ninka la oran jiray cabdullaahi yuusuf cabdaa ka dameeyey xoogaa casumadii oo laga guurguuray oo muddo ma garanaysa abaalowday baanu xoolaynaynay maalin marka halkaa baarlamaanku hadda fadhiisto aan joognay oo labada madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne ay joogaan baan laba kadilmadood ka yidhi ujeedku markaa wuxuu ahaa casumaddu sidii loogu talagalay ma ahaba iga ahayd meeshii Puntland lagu dhisay ee lagu barbaarsiiyey bustar amaliya meeshii gogol laysku barakaatay boqolaalku meeshay timi ee angolona boos waayin boqolaalku meeshay timi angolona boos waayin ee awrka buurtiya ku qalay qaarmo wada booqa oo aan awrka buurtiya ku qalay qaarmo wada booqa barxaddeeda meeshii la yidhi gobollada u baahan meeshii la yidhi waa bartame sawdna lagu buuxsay bismillaahi meeshaa ku niri wixii bislaan waayey bilad iyo waxay ku habbanayd buuro taalla ahe caasimadii buul waxaa ka dhigay balan isweydiino aad iyo aad baa markaa meeshaa dadkii shacab baarlamaanka beriga daawan jiray oo iman jiray
بيس بيس بما تيو دا ليل ما غرت وا سنه كو عدنا مر لا اركو قبي في عواتريس لكن ما كو قص يوبير حلقا سبرك وا 2007 مس 2005 2000 يو اديك وا ويهي 2005 ويهي وليبا بلوغيدي أبو ما سنتهاي بل وحشوغان وكتري سي كالي أو بنتلان أساس كيد مجران واجران لكن وحاوي سند قورة دا يديو وحيال الله مدى إيو سوغان تالما كو بكرو لكن وأومان حيوان عقاد دين وحال دايلة تاقن متكم إذا أبوان حسين محمد إبراهيم عصام باليالان كان سوي شاقي waxaan weydiin doonaa baaskii Puntland iyo maanta waxa soo socota fodo inagu soo haysa sanad guurada 24aad Puntland asaaskeedii goob joog ma ahayd xagee ku sugnay ilaa asaasi iyo waxa taariikhad ka hayso horta bismillaahir rahmaan rahiim ilaahay baa mahadale Puntland maalintii la asaasay ciidankii boosaas ka yimi maalintii Cabdullaahi soo degay ee hotel uu soo degayay ciidankii soo kaxay baan ahaa ee garowga keenay ilaahay uu naxariisay maanta uu naga hooseeyaa waa dhintay nimankii Islaam Maxamed ugu yimi meesha hadda xabsi uu ka dhigsan yahay xabsiga garowga meesha uu ka dhisan yahay nimankii Islaam Maxamed ugu yimi ee waa duubanta ee uu qudbadeenayay baan ahay ciidankii waxaa ka mid ahayd asaaska Puntland kontoniya afraad ilaalada ka ahaa ilaalada ka ahaa ka mid ahaa haye bal waxa uu soo joogtay intan ka yar haye waa dareen Puntland waa wax badan oo soo martay 2 agosto baa soo inagu soo aadan 24 sano ka bacdi Puntland maxaa laga faa'iiday faa'iidooyinkii laga filayay xilligan mir dhar ma laga gaaray saa inay noqonaysona ma la filayay ma filaysay alxamdulillah xagga abniga xagga abniga bismillaah ismaay Puntland markay u dhiseynay waxaanu ahan waa ogeyn maanta halkaan marana waa aragnaa garow waa caasimad waxa la tartamaysa caasimadaha adduunka suugaana ma ka tirsay marba wax yar ka tiriyo waxaan dhahayn Puntland meel dadweynuhu harso damal caleentii leh qudhacdaadku uu xaaray oo qabow oo doogle halka ay dureemadii ku taal dixidii hoostiisa deeqsiga ilaah baa ka dhigay waa daliil dhabe marka qoraxda uu taagan waa gabay dheere anagu ragii Puntland aasaasay baa u nahay Asima da bilan bughrane butan barake allo Amin Asima da bilan bughrane butan barake allo Amin Asima da bilan bughrane butan barake allo markan waxaan la joogaa Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Darwiish waa abwaankii tiriyay tixdii dardaaran ee caleemasaarka markii la caleemasaarayay Allah uu naxariistay madaxweynihii ugu horeeyay dawladda Puntland Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo madaxweyne ku xigeenkii xilligaasi maxaa Cabdi Xaashi labadooda Allah uu naxariistay abwaanka ku soo dhoweynaya oo noo marin doona tixdii dardaaran bismillaahir rahmaan rahiim tixda aan dardaaran ujeedadoodu waxay ahayd markii 3 bilood muddo ah ergooyinku ay fadhiyeen isla markaana la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeen ergooyinkuna ay kala tagayeen wax dhisana aysan jirin madaxweynaha iyo ku xigeenka mooyaane baa waxaa lagu dardaaramayay madaxweynaha iyo ku xigeenka oo markaas labadooda kaliya ka jiray xubnaha dawliga sida baarlamaanka garsoorka iyo xukuumadda intaba marka maadaama laba nin oo loo diray shaqo adag ay ahaayeen ayaga lagu la dardaarmayay waxana waa laga reebahayay waxana waa la farahayay tixdan marka waxay ka bilaabatay habeentaas iyo habeenidii ka horreeyay dhanba waxaan ku hamiyeynay sidii aan ula ballami lahayn madaxweynaha marka iyo madaxweynaha ku xigeenkiisa sida laakiin tixdu waxay ku xusan tahay ahdi qarameedkii 35 qodob ahaa bay ka duuleysaa
marka wuxuu ka bilaabay abwaanka qof waliba amuurtiisa aramida xanuunkiisa iyo eelka nabarkiisa halka boogta uga aadan fartu waa ogsoon tahay anna xalay alleylkiiba sida aar gantaal aada eebada ninkii haystay oo faha ku kala gooyay ama eeri dhaban geel ah oo oon ku laba guulay ololka iyo reenkayga ihdiya jibaadkayga iyo aamusliidayda wuxuu yahay ujeedkeedu ergad iyo codaynteeda orodka iyo isreebreebka qof waliba ayaankiisa idlii markuu qaatay ogolaansha taariikhda oo kayda shacabkooda kuwa awrka xariggiisa lagu aaminow heedh dadkii maanta eber weeye eber eber u geew weeye aameel bannaan weeye dhulkii maanta omos weeye omos iyo abaar weeye ubaxlihii dhirtii weeye xoolihii iqliil weeye ugaartiiyo shimbirihiina arladaba kararid weeye iib iyo fogayn weeye kaymihii angaran weeye olol iyo jarriin weeye qodobiyo warshadaheedu qashinkay uruurshaanna soo ku qari weeye badihii ololo xoog leh oo aan ilan ku reebaynin alufaad maraakiib ah ilsilii ku gari weeye wixii uurka hoosteeda aargoose noo jiifay iyo ukuntii markuu qaatay weli soo aroor weeye anshaxli'ii dadkii qaarki sida awr durduri weeye isbaarooyin dhigo weeye aadmiga ku boob weeye aqli ruux u saaxiiba iyo duqoydii asqaran weeye nabad iyo islaax raadin irge iyo usocod weeye ganacsigu upside weeye iskaa iyo ku darid weeye afar iyo shan saar weeye waxaas aan ibtilo heedhe odayaal idiin sheegay amuuraha idiin yaalay iyo qaar ka adag weeye qarannimadu udub weeye udub iyo asoos weeye puntlandi ubax weeye ubax iyo iftiin weeye ayaheed ka talin weeye waxa lagu ilaashaana axdi iyo dastuur weeye maamulkaani ugub weeye ugub iyo irmaan weeye eri dhaban godladay weeye wuxuu nagu anfacayaana aqool iyo farsamo weeye bulshadan astaynteeda himilada oo doroskeeda geediga la raray awrta ambaqaadka yoolkiisa ishaaradu waxaa weeye soomaalida dhulkii eebbe ku abuuray oo siiyey sharaftiiyo astaantiisa markay iyelka gelinaysay aqalka iyo gurigeeda abjadka iyo aloolkiisa iyo udubdhexaadkiisa markay sida aboor waalan alamsiga u boobaysay ogaalli'ida taariikhda aayaha dambe laaban waayaha kan ugubka ahi hawshuu la iman doono iyadoo aan eegaynay iyadoo aan eegaynin dhibkii ay abuuraysay utumihii ka soo beermay eediiyo hurgumadoodu dadkay kale irdhaysiisay inta laysu soo urursho mar labaad itaalkiisa addimadiiyo xooggiisa dib inuu awooddiisa qarankeenni aafoobay ugu soo istaagaaye ballantaa adkee weeye madaxnimadu amar weeye allihii dadkaba uumay axadku u qoray weeye fulul iyo awood weeye ilbaxnimo garaad weeye karti iyo adeyg weeye asturaad xishood weeye waxaan ku ekoonaynba ka aruursanaan weeye ammaaniya shuruud weeye arladiiyo cirkii diidiye oo faha ku qaad weeye bangiyaal abuur weeye dhaqaalaha ka unug weeye ubatada dadkii leeftiyo afmishaar ka qaba weeye askar iyo difaac fiican u aruurintood weeye shacabka iclaam haysta aarmiga ka dhigid weeye axad wali ikhyaarkiisa si ugu adeeg doonto sugitaan ammaankiisa la ilaaliyaa weeye arrimaha bulshadu maanta agab iyo tarriin saasa oo mala siiyo asaaboone ubadkiiyo caruurteenna tayadiiyo aqoontooda manhajkiiyo iskuulaadkoo la islaaxiyaa weeye isbitaal furid weeye markaan ebina gudaheenna arrimaha kale laaban iyagana bal eeg weeye soomaali idilkeedna alla magane daris weeye xaqooduna asturud weeye ehel iyo xigaal weeye adiyad iyo haddii weerar ay qola inkaar hayso nagu soo ataagaanna islaaminimada diinteenna annagoo ka eegayna afeef iyo horraantiiba ashahaado oo joogso abin iyo udigid weeye haddii ay intaa heedhe ku istaagi waayaanna baaruudda ololkeeda oo lagu asqaysiiyo abaalkoodu weeyaane ifisada u badi weeye intaasi waxay ahayd faritaankii marka waxaa la galayaa marka ka reebitaankii in laga reebo nimankan madaxda waxa aan loo baahnayn iminkana oraadayda alifaada dulucdeeda anigoon antara dhaafin haddii aan afkaar kooban faallada ku soo urursho nuxurku iyo ujeedkeeda yoolkan ku soo urushay asaraar haddaad mooday asbaabaha tilmaantooda geestan ka yara eegay innagoon ayaan joogin baa la arki doonaaye eed iyo waxdhimid gaara la abaar ikhyaartiinna ujeeddadu sidaas maaha
xilku eed la gala maahan indhaho la guba maahan xilku eed la gala maahan indhaho la guba maahan samirkii ilow maahan eed iyo eersiya wax dhimid maahan aabe iyo islimi maahan amaanada lagu dhiibtay alamsoo ka dharag maahan afar aad ka garanayso ka aqbal bulshada maahan ayaan hore wixii aanu asaruurnay oo duugnay eelkooda fagid maaha arjiyada midkaa doonto oo kayda saar maahan dadka kaan ku oran aabe eri oo la dirin maahan duul qaday abaalkiisa aagaa nin aan dhaamin oo aqoonsanaan maahan irbad iyo lifaaqeeda nimaan lagu ammaanaysan agaasima ka dhigid maahan loowga orodkiisa alalaas mashxaradkiisa afmishaarka dhagartiisa siriqdiiyo iljabintiisa orgobaha fallaantiisa alamsiga hungurigiisa ubatada kalahadeeda afartaba mar qaadaysa kooxaha ibliiska iyo uskulul ma daalaane wax kastood adduun hayso haddii loogu amag siiyo waxay eegayaan niinba mar inaad ilduuftaano tuugadu abaal tuugadu ikhyaarkooda dhulka uga adeegtaane intaas oo aboorsha ah oo aan kala istaagaynin ashahaada suurkooda aqbal oo u fuli maahan wixii aad aqooshaanba sidii ay amuurteedu aadmiga u saamayso rabbi waa arkahayaaye is-ilaasha saw maaha istilaasha soo maahan abwaan darwiish afar iyo labaatan sana laga jooga markaad geeraarkan aad tirisay puntland xilligaas afar iyo labaatan sano ka hor ma isleedahay ma filaysay yoolka maanta meesha ay joogto inay gaarayso wallaahi niyo xaqiiqo marka laga hadlo waxyaalo badan oo fiican oo la qabtay oo wixii aan filayno waa jiraan waxyaalo badan oo aan dareemayo in laga baaqsaday sabab kastaba ha looga baaqsadeen oo hadda aanu qaban karnay oo aan la qabanna way jiraan sidaa weeye marka horumarka la gaaray iyo afar labaatankan sano ma isu dhigmaa xaqiiqa marka laga hadlo xilligaas aanu qaanuunka ansixinaynay axdi qarameedka iyo meeshii aan filaynay in haddaayoo kale aan joogno waxaan qabaa in aysan isu dhigmin macnaha filashada tixda markaan tirinahayay dareenkii hortayda ka muuqday guulihii inaan la wada taaban baan aad iyo aad u dareemaya laakiin guulo badan baa la gaaray airborra la dhisay dekadaa socda wadooyin baa la sameeyey waxbarashadii jaamacada ma jirin hadda garow waanu joognaa afar hotel baa xilligaa ku oolaa sideetan hotel inka badan baa hadda ku yaala magaalooyinku se u dhismeen isbedelka jira inkasta oo aan hadda cid noogu abaal haysaa jirin annaga haddaan reer puntland nahay waxaan qabaa raadinta soomaaliya wax badan nooga baaqdeen qofkuna laba waxyo lama wada qaban karo marka waxaan qabaa waxa naga baaqday oo dhanu raadinta soomaalinimada aan raadinaynay oo tixdan aan ku tilmaamay oo ay nuxurkeedu ahaa mar labaad awooddiisa addimada iyo xooggiisa dhulka dib inuu itaalkiisa qarankeenni aafoobay ugu soo istaagay ballanta adka weeye arrintaasoo aan annagu ruuxyaba madaxdii kala dardaarannay baan waxaan dareemayaa waxyaalaha naga dib dhacay oo dhan inay hadda ku dib dhaceen raadinta qaranka soomaaliya aan raadinaynay mar in xuduudii soomaaliya ay isku xirmaamo maamulo isku xirna waana la gaaro xaqiiqa dee maanta lix maamul goboleed baa soomaaliya ka jira magaalo madaxdii baa madaxweynihii soomaaliya fadhiya waxaan u arkaa marka inta haddeer annaga reer puntland hoos ahaanta nooga baaqatay inay tahay dhiigan meel kale ku shubnay inay tahay soomaaliya aan u shubnay inay tahay baan dareemaya aad ba umaadsan tahay aad ba umaadsan tahay weli waxaanu ku guda jiray barnaamijkii aanu ku eegaynay maxaad ka xasuusataa asaaskii puntland afar labaatan sano ka hor kayse yuusuf aadan baa ila taagan markaan agaasimaha waxa dalxiiska wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda iyo warfaafinta dowladda puntland kayse maxaad ka xasuusaa asaaskii dowladda puntland ee afar labaatan sano ka hor waxaan ka xasuustaa markii la dhisay dowladda puntland 1998 kowdii august anugu waan yaraa runtii aad baan u da'yaraa waxaan ku noolaa magaalada garowe waxaan meherad la geli jiray hooyaday meheraddaasoo suuqa ku taalay suuqa fadhixun bay ku oli jirtay marka waxaan xasuustaa waxaanala ka qaadi jiray subax walba lacag la yiraahdo qaaraan dowladeed yacni budget ma jirin markaas iyo wax lagu kabo maaragtay shirarka iyo dowladda la dhisayo marka qaaradan dowladeed lacag la yiraahdo oo gabdho iyo maaragtay odayaal dad is abaabulay oo deegaanka ah oo si voluntary u shaqaynaya ayaa naga aruurin jiray oo dee suuqoo dhan bay gacanta marin jireen marka marmarbacadada adigu waxaan ku qiyaasayaa lacag 15,000 waagaas lacagtu qiimay lahayd moogta kaashku marka 15,000 miyay ahayd mise adigu 15,000 bay ahayd 20,000 meelahaas bay ahayd marka lacagtaasan aan ka qaadi jiray aniga shakhsiyan yacni dowlad jacaylka markaas igu jiray dowlad
weyn oo shaqaysatay hore dawladda Soomaaliya aqli ma lahayn saasa marka jacaylka dawladnimo igu jiray markaas baan markii aan arkay xitaa waagaas waxaan garanayaa ciidamo gaardinaya iyo markaas ay igu horeysay oo maartay dabaabad iyo wax la soo saaray marka markii uu Cabdullaahi Isla doortay ahayd waxaan garanayaa artist baan ahaan jiray gacanta wax ka sawir jiray markaas waxaan soo sawiray gacan maartay saas oo kale ah feer oo kale ah markaas halkaan uu qoray Puntland baan u warmad magaca markaa ha Puntland gul saligaan hadda maartay dhexe stationka dhexe ee magaalada barxadda ku sii jeeda markaas ganjeel ma lahayn waa iska banaana saa u sii socotid waxaad tagaysaa meesha yar shabaq yar oo gudaha loo galo shabaqa meesha dhinacaanka ah oo shaqada baan warqadii waxaan ku dhijiyay kalaraati aan ku wixiyay standard 8 iyo maqam meelahaas aan ahaa kalaraati aan ku dhigay marka maya waxaan dhigay jiray maxamuud abuu ismaan maxamuud ismaan buu ahaa standard 7 standard 8 meelahaas aan ahaa marka waxaan sameeyay waxaan ku dhajiyay gidaarka baan ku dhajiyay taliyihii markaas joogay Noor Salaad inuu ahaa aan u maleeyay inuu saasan alaab naxariistay baa loo sheegay wax la yiri wiil yar baa halkan waxaan ku dhajiyay alaab warqad calamada iigu yeeray bii waa la iigu yeeray wuxuu yiri adeer madax sawiray ha marka madaxu ii salaaxay uu ii dhiiray galiyay maasha Allah waa kaasa nin dawladeed baa tahay khayr Allah ku siiyo wax badan baan wadaagnay moogtahay marka danin yar weyn marka artistki haye ku dambeeyay artistkiini hoow de markii aan weynaaday oo waxbarashadii si dhexgalay artistki xiisa markaas aan u hayay bay ahayd moogta artistka dad badan oo hadda reer garow ahaa saaxiib nahay oo reer garow hore ahaa way yaqaanaan moogta keysa artist baa la yiraahdaa keysa artist ha marka de markaan weynaaday oo waxbarashadii iyo aan sii guda galay meesha uu ka baxay moogta oo waa iska waa waka xisiisa oo xisu awal baa waxaan soo wareeyay marka waka xisa dhacay marka waxyaalahaas aan ka xasuustaa Puntland 48 sano hadda jidha 48 sano horumar kale sameeyay ma u qalmaaba isleedahay mise waxba laga gaayay my absolutely wa u qalmaa 48 sano Puntland meeshii ay joogtay maanta ma joogto ma sha Allah infrastructure ki ka wayaasha dhaqaalaha waad aragtay laamiyada waad aragtay hoteelada casriga ah oo standardka ah oo maartay grade ma aanan kala siin laakiin casriga ah dekedaha airportada waaweyn oo garow iyo boosaaso waad aragtay yacni horumar weyn oo runtii baaxad leh baa la sameeyo aan inaba caadi ahayn oo laga sheekeyn karin waxna waa dhimin horumarkii weli maartay tadawurku wuu socdaa moogtahay marka insha Allah rajaynaynaa in maartay sanadaha soo socda horumar kale oo badan insha Allah aynu gaarno saas rajaynaynaa aad baan mahadsantaa marka waxaan leenahay hambalyo 2 August waa maalin nagu weyn oo maalin aan soo wada dhaweynayno oo maalinta aasaaska Puntland ahayd assalamu alaykum wa rahmatullahi aad baan mahadsantaa